War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa waxa uu dhignaa sida tan: xukuumadda Soomaaliland waxa ay ka xun tahay dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, ee mucaaradku ay soo abaabuleen mudaharaadyo aan loo meel dayin oo ka soo horjeeda shuruucda iyo xeerarka u yaala Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliland waxay qiraysaa waxtarka beesha caalamka iyo daneeyayaasha geeddi-socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland. Xukuumad ahaan waxaanu hubinaynaa badbaadada iyo nabadgelyada muwaadiniinta iyo inaanu sii wadno wadahadallada socda. Waxaan ku dhiirigelinaynaa xisbiyada mucaaridka inay naga go'an tahay inaanu sii wadno wadahadallada, ayaa lagu soo gebagabeeyey war saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga SM News, Hargeysa. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.